wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska axmed maxamed diiriye toorno ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ayaan yuusuf maxamed oo ahayd inan daayar oo hore warbaahinta loo soo geliyey iyadoo ay ku tacadiday haweenay ay isku qoys yihiin islamarkaasina wasaaradda waxbarashada oo hore ugu dhawaaqday inay kafaalo qaaday guud ahaanba waxbarashadeeda wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska axmed maxamed diiriye toorno ay weeliyeen agaasimaha guud iyo xubno ka mid ah agaasimo xudeeda wasaaradda ayaa waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay qaabilaan islamarkaasina inta nolosheeda ka hadhay ay waxbarashadeeda qaabili doonaan ka wasaarad ahaan ayaa sababta aynu u qaabilnay marka waxa weeye in aynu waxbarashadeeda ay wasaaraddu damaanad qaato ilaa iyo markay bilowdo ilaa iyo haddii laha yidhaahdo ilaa intay dhammaynayso heerkay ka gaadhay iyadu bergi dhaweyto ee aynu warbaahinta ka daawanay waxyaaba ay la kurantay oo laga yaabo dee inay cid kalena ku dhacaan inagoo caruurta Soomaaliland oo mas-uulka haddana dee kuwa uu dhib la soo dirsaa ama ha yaraada ama ha weynaado dee damqashadeedaynu leenahay ayaana waxaynu ka rajaynaynaa iyo qoyskaba iyo ehelka iyo dhammaan reer Soomaaliland in aynu la dagaalanno oo aynu joojinno cid kasta oo tacaddi ku samaynaysa caruurta iyo qof kastoo jilicsan marka waxaanu ka rajaynaa ayaana inay wax mustaqbalka markii weynaatay PhD qaadato inay ka shaqayn doonto in caruurta aan fursad u helin waxbarasho habliya inaba ama dhiban sida ay sidii ay ugu gargaari lahayd soo dhawaada ayaana abtigeed wasaaraddu waa tii idin bal qaaday inaad waxbarayso inka laga bilaabo waaxda waxbarashada tooska ayaa iskuulkay doorato geynaysa ambaka gurigooda ugu dhow ambakay doorato wasaaradda ayaana bixinaysa haddii la yidhaahdo waxaan ka rajaynayaa inaad dadaasho wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska axmed maxamed diiriye toorno waxa uu guud ahaanba fariin u diray waalidiinta kala duwan iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya qeybaha kala duwan ee waxbarashada in laga hortago tacadiyada loo geysto caruurta waxaanu tilmaamay in wasaaraddu ay mas-uul ka tahay guud ahaanba daayarta kala duwan ee somaliland waalidiintana waxaan ku codsanaynaa in caruurta loo edbiyo qaab togan oo wax ku biirinaya maskaxdooda oo wax u sheegida laakiin aan ahayn wax waxyeelo kuwa jir ahaan maskax ahaan iyo caqli ahaanba goobaha waxbarashada Soomaaliland oo dhanna waxaan doonayaa inaan u sheego in ilmaha uu wax ku dhaco ardayga wax ku dhacaan afar ilaa saacadood gudahood waa in xarunta wasaaradda lagu soo gaarsiiyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska axmed abukar maxamed iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska xuseen cabdi cawl fudcade oo halkaasi ka hadla ayaa yana iftiimiyey in wasaaradahan ay garab istaagi doonaan ayaan iyo waxbarashadeeda si dhowna ay ula socon doonaan muddada ay ku jirto waxbarashada iyaga oo sheegay in ayaan la geyn doono goob alla goobta ugu jeceshahay in ay wax ka barato maanta waxaa nala joogtaa ayaan yuusuf maxamed diiriye waa muwaadiniinta reer Soomaaliland ah oo tacaddi runtii aan saxaafadda ka aragnay qof haweena oo ay faamilihiina u geysatay laakiin ayaana waxaa farxada in qarankaaga ku heli in shaqo lagu siiyo dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan baan ku shaqo ku siiyey wasaaradda waxbarashadana saa wasiir ku dhawaaqay lagu siiyey markaa waxbarashadaada iyo deeqa waxbarashaa wax xuquuqii xaqadooda kaaga ku leedahay adna dee waxaa laga doonayaa mas-uuliyadda culayskeeda inaad qaado sidaad waddankaaga u jeclayd inaad ka sii badanna u jeclaato waxbarashada inaad ku dadaasho marka dhammaan muwaadiniinta kale dee reer Soomaaliland runtii tusaale u tahay adiguna qarankaaga ku damqaday dee inaad jeclaato lana shaqayso waxbarashadana ku dadaasho wasaaradda waxbarashaduna dee waajibkii qaranka ee muwaadiniinta adigoo kalaaga ku lahaayeen bay markaa gudinaysaa nebi yuusuf baan xasuustay calayhi salaam oo ay walaaladii ceel ku rideen oo markii dambena boqor ka noqday oo khasaaynal ardi lagu wareejiyey nabiyullaahi yuusuf waxa weeyaan sababta noocay doontay soo mari kartaa waanay mahadsan tahay oo ayaan waxaan aada iyo aada iyadana ugu ducaynayaa inay cafisay oo cafiskana waxa weeyaan astaamaha dadka wanaagsan ayaanay soo dhawow waxbarashadaada insha allahu hadday bug noqoto iyo hadday qalin noqoto iyo hadday wax dhigashada noqotaba wasaaradda waxbarashada qaaday shaafiic ciise oo ah ayaan abtigeed ayaa isna ka mahadnaqay deeqda waxbarashada wasaaradda waxbarashada sayniska oo u fidisay inantaasi oo ah inaan aada u daayar isna markaasina u baahan adeega waxbarasho magacaygu waxa weyaan shaafiic ciise cusmaan waxaan ahay ayaan abtigeed saa wada garanaysaan ayaan u aragteen adugu gabadh qoyskeeda ayay dhibaato ka soo gaadhay meelyahana gelisay maanta waxaan joognaa wasaaradda waxbarashada wasiirka ayaan la kulanay
wasiirku wuxuu ballan qaaday waxbarashada inay tahay yar inuu seen waxbarasho bilaash ah u siin doono waxbarasho wasaaradda ay siin doonto in iskarab taaga wasaaradda iskarab taagtay iyadoo markii horna ay dawladdu iskarab taagtay oo banka shaqo laga siiyay oo gudoomiyaha banku markii shaqo ugu ballan qaaday shaqada inay gasho ka shaqeyso aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye waa idin ka mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha wasaaradda oo dhan sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa in hodan oo iyaduna xiriiriye ahayd oo nasoo nabad xiriirsiisan anaga iyo wasiirka waxaan idin leeyahay jasaakumullaahu khayran aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arintan ayaa dhiirigelin iyo waxtar u noqonaysa ayaan Yuusuf Maxamed oo ah inaan da'yar isla markaasina waqtigan u baahan inay heelasho